رئيس الوزراء الصومالي عمر عبد الرشيد علي شرماركايا وحو دغه دغه سفارده عصب اي صوماليدا دلك كينيا ديب لوغو سوليي غعانتا دولده الصوماليه اسلام ماركاسنا دايعتر ديب لوغو سمينايو وحانا غوبجو كاها مدحوينها دولد غوبليتك جوبالان أحمد محمد سلام أحمد مدوبي يوليبا سفيرك صوماليا ودنك كينيا يسودو كاليقار كميد مسؤولين تا إيو سيروكات سن دولد فدرانك صوماليا رئيس وزراء صوماليا يوحو شاقي إن مهم مد غارة أولا دهي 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 غاني سفارد صومالي ده أو شاقي إن أي كفر حسن تاي دولد صوماليا إن أي كعانتي ده ديبو سوالاواتو هنتي دي دولد ده. sidoo kale waxa halkaas ka hadlay madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo sheegay in xilligana ay muhiim tahay in Soomaalidu ay u midoobaan sidii wax u qabsan lahaayeen isla markaasina hadii Soomaalidu ay isku mid ay ka noqdaan talada Soomaaliya ay midnimo gaadhi doonaan. ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya oo sheegay in ay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay gacanta dawladda ugu soo noqon lahayd hantida dawladda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdi Rashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu ugu dambeyntii halkaas ka dhigay safaaradda cusub ee Soomaalida ee dib loo soo celiyay, waxaana lagu wadaa in dhawaan dhamaystir lagu sameeyay safaaradda Soomaalida oo dhawaan la soo celiyay. Maxamed Shiine, Puntland TV, Nairobi.